la dagaalamay qaar kalena intay dan u arkeen bay ku jaal noqdeen waliibana oo askareeyeen 1944kii golaha qaramada midoobay qaar baa ka dhaxal gamaayay doodooduna ay ahayd in isla sanadkaasba soomaaliya gobonimadeeda la siiyo oo talyaani aan lagu soo celin ingiriisna aan laga adeejin qaar kale oo gumays ugu dirsaday ayaa isla goobahaas kaga dabeebanayay in mar laba dowladda talyaaniga dalka loo gacan geliyo 1960kale aanay soomaaliya madax bannaanaane dib loogu dhigo tan iyo 1980-ka inahaas iyo ka badanba soomaalidu waa isku daba martay waxaa se jiray go'aan ay ogol wada tiri oo intay isku raacday ay u wada sacabtuntay waana af soomaaliga qoristiisa go'aankii lagu guddoomiyey taas markhaatigeedana meel fog laga dooni maaye waa dhow yahay oo waa kaabiga iyo isha baalkeeda waxaan u jeedaa suugaantii qolista afka lagu soo dhaweeyey ee gabayga lahayd geeraarka lahayd buraanburka lahayd heesihii mustida iyo guwaabada badnaana ay aad uga dhex muuqdeen suugaantii caankaas ahayd waa tan toddobaadkii hore ku tusaaleeyey heestii xasan sheekh muumin ee sida caanaha qurquriya ku magacownayd iyo qaybo ka mid ah gabay uu lahaa xaaji aadan afqalooc labadaba allaha u naxariiste fayrintii madhammaatada ahayd ee qorista afku ay dubaaqiisa ku beertay ayaa geysiyey markuu dabi joogaba in xaaji aadan uu tiriyo tixa uu hirgelintiisa ku gargaarayo waxaa ka mid ahaa tudcuyo markhaati looga dhigan karo maalmahaas sidii dadweynuhu uu go'aankaas ugu farxay ee madaxdii soo saartay ay ummaddu ugu mahadnaqday waa tudcuyadii uu ku odhan jiray mudduu shicibku rabay farq oran inay magana yeeshaane kolkay madaxdu sheegtay xamdiyo mahad yidhaahdeen madad buu dadweynihii ka helay meeluu joogaba ee sida nimanka miiraha cunay ugu marqaameene waa taas mushxaraddii guryaha laga maqlaayahay allahum naxariistay tudcuyo kale xaaji aadan inagu dareensiinayaa qoraalka afka wixii ka horreeyey in dhaqanka soomaalidu uu qiilqiil ku jiray ummadduna aanay waxba dhaamin wax gudcurmaara ruugle ku dhex nool dabadeed isaga oo murtidiisa ula jeeda ayuu af soomaaliga ku tilmaamayaa caanaha dhaydaca iyo marabka daaloodba wax ka macaan badan mahadho taariikhda geli doonta inay qoristiisu tahay iyo madax aan duugoobi doonin inuu yahay ugu dambaystana wuxuu inagu guwaabinayaa marba hadduu lagaba maarmaan yahay in afka hooyo aynu goos dambeedka ku qabsanno wuxuu yidhi boqolaal gubuu dhaqanka iyagu naga magoognaaye mugdi baanu soconaynay iyo meelaan nuurtirine maantuu bilow yahay codkeenna oo laysku maamulo eh ka macaan magaabada listiyo malabkii daaloode waa mahadho taariikh leh iyo madax la tuugaayo ku mintida afkii hooyo waa laga maarmaan gabayadii iyo geeraaradii qoraalka afka lagu hirgelinayay ma tira yarayn waxaase aad uga badnaa heesihii isla ujeedadaas ay halabuuradu u tirin jireen ee laga sii dayn jiray labadii idaacadood ee waayadaas uu dalku lahaa si hagar la-aana waxaa u soo saari jiray fanaaniintii dalka kuwii ugu caansanaa ha ahaadeen qaar madax bannaan ama kooxihii fanka ee hay-adaha dowladda kala taabacsanaa ha ka mid ahaadeen go'aankii qorista afka ayay hees walba ku muunayn jireen barashada farta ayay dadweynaha ku guwaabin jireen of ahaan iyo bulsho ahaanba go'aankaasi waxtarka uu ummadda u yeelan doono ayay ku faahfaahin jireen waxay ahaayeen heese keli keli iyo koox kooxba loo qaadi jiray kadib markii loo yeelo cod iyo muusig soo jiidasha leh oo sharay iyo maantaba inaan dhagaha loo raabicinay ay adag tahay heesahaasi way fara badnaayeen waxaanse maanta idinku jalbeebinayaa tii la baxday magac uyaal ee uu tirin jiray halabuurka caankaa ee allaha u naxariistay la odhan jiray maxamuud cabdulaahi ciise oo singub lagu garan og yahay waa ninkii fahmada badnaaye
وحديبه هو ذا كقبص ذا كلاقى أيوي أساسا ذي أبصوا معلق نحوله سلقو برينشري جرب والبراد يمدوس ولا جسي دينشري مركز مقيمها سجال كع في قرندو أي شيء جد نحوه أبصوا معلق وكلبحه هستي سانكوسو كوب سجا عرب كله فاعية ترى حروف أبصوا معلق أيوه سيدا أي سرعة عن وحكروا هستا كحسي أنه عيادة فرنكا يقار كمركا لقورا عيو أن إذا كان لغو ذلك دولينا مركي ودمي عدكي لغو قادي لحانا أوو إبيي يقولي ويحبليه ويبري يقولو حدا عدكا إيو تندران كبا لغو كوني شري هستا سينقوب وحمليه إذا كمدها قرطا مقعو يالالا قضبالا هجارا مرين ما إبيينا هكا لغوين فالإبيينا قران قيري بقذبها أكسونو فالقذبها حقيس مارين قرقال إياه فالكعب لها شهب وقربسي بولادو أكرابوحو نحوها مان كجريو سقالك باكو قيراس قوذهان دواغيادو وحي تلكو قيران أفرطان لبقى مومن سينا كرقورو صدنك لبقى ربلك أو قارسي دادكينا أيان لقوكو قادين أو ييكو قادين قدتك لبقى عما إسكا قريتي شقالبه iska geysi shaqalada markuu Soomaalida ku tirsiisay ayuu madaxayga wax xusuustay war maalmaha la wadwaday war dulucdiisu ahayd in madaxda carabta qaar kood ay mashiiq sadeen go'aankii ahaa in af Soomaaliga farta laatiinka lagu qoro wuxuu ahaa xan iyo nuxnux hoose war ku ekaa oo isaga oo kale aan jeerkaasi toos ah Soomaaliya loola soo bareeri karin maxay yeeli cadaw ha ahaado ama waday ha ahaade dalku falegelinta shisheeyaha waa ka nabdoona yelkeedi singub oo warkaas maanka ku haya kana cabaysan ayaa heesii ku soo gabagabeeyay gumaysi iyo la jire guushayada ninkii naceb fartayadu ninkii gubi gidaarka madaxa ha ku dhuftee maxay iga galay waxba برامج كدان كي يهدوه ما تهلكا هينو تشوغو بغيان تدبات كسوية هدين يكو كالي هدو ايب بإدمو